waxaa sharaf weyn noo maanta inaan ilaahay mahadiya inaan magaalada Kismaayo dib ugu soo laabanay iyadoo aan u aadnay shir ka dhacay magaalada Garowe oo ay ku lahaayeen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyadu waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo reer Puntland madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ku-xigeenkiisa guddoonka baarlamaanka shacabka iyo dhammaan dadka reer Puntland oo aan isleeyahay waxayna soo dhaweeyeen aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh iyadoo Ramadaan tahay haddana waxay qaateen culays badan oo aan isleeyahay waxay u qaateen iyadoo soo dhaweyntooda iyo mas'uuliyadda ay saareen shirkaas oo loo balansanaa iyadoo muddo hal sano ah aanu dhicin shirarkii dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyadu ayaa waxaan soo jeedinay baaq ahaa bal in la wada hadlo oo la isu yimaado si looga tashado aayaha waddanka iyo meesha ay wax u socdaan taas markii aanu soo nimid iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dawlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobjooga ka ahaa inaan isweydiino maxaa ajanda ah oo aan ka wada hadlaynaa waayo waxa ugu muhiimsan waxay ahayd warbal siyaasadda aan meel ku ogaano waxaa asala Soomaaliya maanta ma joogto xilli hal qof iyo hal fikri iyo hal caqli looga talin karayo waa waxa la isku doodoobayo oo la isku ururinayo hadda la hagaajinayo la yegleelayo sida daraaddeed Soomaaliya ma noqon karto meel qof aragtidii ama ra'yigiisa ay wax ku noqon karayso taasa waxay timid inaan markaa ajanda shirki ku sameeyno ma ayna la imanin dawladda ajanda laakiin ajandaha shirka dhexdiisa aanu ka sameeynay iyadoo la isla wada kaashaday qodobo dhowr aan soo qaaday markaa oo ahayd koow in la helo gole ama xidhiidh ama madal waxaa doonta wadha siyaasadeed oo dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ah fulin ahaan looga tashado la isku waraysto xaaladda waddanka looga tashado waayo xaaladda waddanku uu marayo haddaan mar walba la wada joogin oo aan la wada hadlin oo aan masiirka meel la isla dhigin oo aan la isla ogaanin oo aan kolba caqabadaha jira wada jir looga bixin qofna keligii wax ma qaban karay dawlad goboleedyaduna keligood wax ma qaban karaan dawladda federaalkiina keligood wax ma qaban kartaan waa dad isku duuban in la helo qodobka koowaad markaa wuxuu ahaa in la helo gole ka dhexeeya madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada oo mar walba lagaga tashado masiirka iyo siyaasadda taasoo aan wuxuu dhimaynin golihii amniga qaranka oo kaasi uu noqonayo mid isaga ka hoos shaqeeya sababtoo amniga qaranku waa wax u baahan farsamo yaqaan iyo khubaro oo amniga keliya ku kooban laakiin golo ka weyn oo masiirka ummadda iyo siyaasadda looga tashado kaasoo la yidhi in la helo magaciisa xubnaha kulamada iyo mas-uuliyaadka ay kala qaadanayaan arrinta labaad waxay ahayd arrinta galmudug oo ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah baryahan dambana hadalkeedu aad u socday oo sidii ahlu sunna iyo ay isugu darsameen maamulkii galmudug khilaaf badan oo xagga dawladda federaalka iyo siyaasiyiin iyo wax badan la sheegayo oo la tabanayay in iyadana aan ka salgaadno oo goluhu intuu ka fadhiisto bal arrintaa wax la iska weydiiyey arrinta galmudug laga gaadho xal dhab ah oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin iyadoo maamulka galmudug uu diyaar u ahaa in arrintaasi la saleeyo la tixgeliyo heshiiskii ay ahlusunna iyo maamulka galmudug dawlad goboleed galmudug ay ku gaadheen Jabuuti oo dawladda federaalka waliba madaxweynuhu uu goobjoog ka ahaa ay leeyihiin war heshiiskii intii la ictiraafo galmudug dastuur bay leedahay dastuurkeedii aynu ku wada hadalno oo xuquuqda ay leedahay hal la ogolaado taasaan isku daynay markaa inaan bal ku qancino dawladda iyo ciddii kale wax tabanaysaba sidii arrintaas looga gudbi lahaa galmudugna iyadoo aan uga mahad celinayo xaaf culays badan oo uu soo maray iyo odaynimo uu muujiyey ama ha noqoto dagaalkii gaalkacyo ama ha noqoto arrinta ka taagan ahlu sunna iyo isu keenistooda oo tanaasulaad badan uu sameeyey in bal arrintaas laga gaadho go-aan qodobka labaad bay ahayd waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa xeerar loo gudbiyey baarlamaanka oo ay ka mid ahayd midka doorashooyinka iyo sharciga shidaalka biilasha in la soo celiyo oo aan ka wada hadalno si mas'uuliyad Soomaaliyeed waayo waa wax masiirkii la xiriira doorashadu ma aha mid qof uu go'aan ka gaari karo
ma aha wax harqaan intuu qaftago dheer isku cabiro in siduu doona uu fulin karayo waxaan idhaha la soo celiyo aan ka tashanno ra'yiga aan leenahay aan ku darro waayo waxaan waa wax masiirka ummadda ah sharcigaa qoraya qodobo dastuurigaa qoraya in waxaan laga wada tashado waxaan nidhi labadaa biil ha la soo celiyo golahan aan samaynayna ha lagu soo celiyo aan ka wada tashanno ha noqdo kii doorashooyinka oo aan isleeyahay labadaa sharci markii shirkan loo soo baxayey ayay dowladdu intay la oroday oo golaha wasiirada la mariyey yaa baarlamaanka loo gudbiyey marka horeba aad garanaysa inay dalab meesha ku jirtay waxaa kaloo ka mid ahaa in la qeexo wada shaqaynta wasaaradaha federaalka ee dowladda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada oo la tixgeliyo sistamka federaalka ee dowladnimada soomaaliya ay ku shaqaynayso waayo ma aha isu duwayaal ee waa wasaarado state ka waxaysan oo ka tirsan iyaga iyo dowladda federaalka qaabka ay wasaaraduhu u wada shaqaynayaan waxaa kaloo ka mid ahaa sida loo qaybsanayo ama loo maamulayo deeqaha caalamka uu bixiyo oo ajandaha ku jirtay oo dowladda dhexe wixii soo gaara ma igu tiro iga tirba xaggey gaadhaysaa see loo qaybsanayaa see loo wadaagayaa wuxuu ahaa qodob isaguna qodobada ka mid ah waxaa ka mid ahaa dhammaystirta dastuurka dastuurkii oo ah midka lagu kala hagmayo ayaa wuxuu noqday wax jeebka lagu wata oo nin waliba tafsiirku doono uu saaro oo dad dan kale ay say rabaan u wadaan iyadoon horay shirkii dastuurka halkan aan uga soo jeediyey ra'yi ah in loo helo dad madax bannaan oo aan siyaasaddan ku milmayn oo aqoon-yahan oo khubaro expertiisa ama aqoon u leh waxaan oo intii la siiyo waqti dastuurkan laga soo baaraandago la keeno kadibna shacabka loo bandhigo maamulada iyo golayaashooda baarlamaanka loo bandhigo mas-uuliyiintu ka doodo kabacdi ay noqoto wax dhaqangala ilaan waxani waa heshiiska shacabka uu ku wada noolaanayo ku wada shaqaynaya haddaan isaga la sixin wax badan baa ka allaabaya qodobka kale wuxuu ahaa maqaamka ay yeelanaysa caasimaddu waxaa in badan la soo celceliyaa caasimadda iyo gobolka banaadir hubaal waxaa ah muqdisho inay tahay caasimaddii jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya asal bay u ahayd haddaan la qeexin caasimadda maqaamkeeda oon si siyaasiya intii looga hadlo heshiis siyaasadeed iyo mid dastuuriya iyo golayaasha iyo kulli aan la marinin waxay mar walba ku jiraysaa mugdigaas dadka reer muqdishona waxaa ka maqnaanaya xuquuq badan oo ay dastuuriyan u leeyihiin maaha inay ku waayayaan waa inay helaan xuquuqday leeyihiin waxaa ka mid ahayd markaa in la qeexo oo laga howlgalo caasimaddu maqaamka ay leedahay si ayna ku waayan xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin oo una u noqonin maayarkeedu nin la magacaabo oo markii la doonana la eryayo ee u noqoto maayar la doorto caasimad u taliya xuquuqday leedahay la yaqaano in la qeexo arrintaas waxaa kaloo ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada oo ah qodob la iska iloobay oo dowladda soomaaliya aad mooda inay meel iska dhigtay sababtaa waxyaalahaan golihii amniga qaranka aada uga cagataallaynayna waxaa ka mid ahaa inayna jirin wixii amnigii laga wada shaqaynaya dowladda soomaaliya inay gabtay oo maanta dagaalka ay tahay qof walba adiga iyo ciddaad la dagaalamaysa adiga ku jirtaay orod meeshaa doonta ka soo dhac oo taas ay noqotay mid aan meel la u jiri karayn waxaa kaloo ka mid ahaa qodob ahaa wadaxaajoodkii somalilan waxaa ku xidhan dhammaystirka dastuurka waxaa ku xidhan haykalka iyo mustaqbalka soomaaliya ay yeelanayso ma aha in somalilanna la yidhaahdo waan isku ciqaabanahay meel ooma soconaysaan sidanaan nahay annana aan idhaahna dastuurkiiyo waxaanaa ku xidhan wax ka hadlaana uuna jirin wax isweydiiyaa uuna jirin wadahadal furan uuna jirin waa la soo qaadaa warqad buu ku qoran yahay bas warqaddaa wax dhaafsisan ma aha arrinta somalilan waxay u baahan tahay in si dhaba looga wada hadlo dad aqoon u leh lexjeclaalaah garanaya waxan taariikhda la socda inay inta u fadhiistaan arrintaa wadahadal ka galaan waan hubaa soomaali way isu baahan tahay adduunkii kaleaba isku soo dardarsanaya hadda oo yurub oo dhan baa horta hal dowlad inay noqoto markaa soomaali waan garan karaynaa baahida iyadu isu qabtee waxay tahay laakiin inay iyaguna xuquuqahoodii lagu waayo ishaysadkuna u dhibaato keeno oo wax dhibkeeda iskale taa markaa waxaa ka mid ahaa in la qeexo oo laga howlgalo si ficliga looga howlgalo arrinta wadahadalka somalilan waxaa nasiib darro ah madaxdii dowladda federaalka ahayd uma ayna soo diyaargaroobinin umana ayna soo xiiranin waxa laga hadlayo iyo waddanka meesha uu joogo iyo talada loo baahan yahay
waxaa laga hadlayaa waddanku sidan uu ku soconayay waa waqtii ugu horreeyay hadda sida la arko dowladnimaduba hadday bilow tahay maraykan baa xaaladda laga soo maray waxaan jirin oo noocaasa waqtiga o dhan lagu luminayay inaan ajandayaashiisa la qiro dowladdu wuxuu madaxweynuhu carabka ku dhufanayay haddii la yidhaahdo ha la isu yimaado iyadoo weliba aanu fiirinayna beelaha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo ay ku soo biirayeen haddii aan ka hadallo la yidhaahdo ha la sameeyo golo lagu wada tashado baarlamaankaa diidaya haddii la yidhahdo doorashaha laga hadlo baarlamaankaa diidaya oo baarlamaanku isagii waa xildhibaanaa shalay go-aan siyaasadeed baa lagu gaadhay doorashadii 2016 see u dhacaysay baarlamaanka wax loo dhimayaa waayo waxaan ka hadlaynaa waa masiir qofkan xildhibaanka isaga laftirkiisay tahay in la sheego oo loo qeexo political agreement waxa dastuurku qoraya in loo hoggaansamo waxaa ku adkaatay dowladdu inay aqoonsato dhibaatadan taagan ee laga hadlaya waxa ay tahay keliya waxay u qaateen shirarka la isugu imanayo wax rabar istaama oo beesha caalamka loo sheegay waan shirnay iyo waxaasaan isla gaadhnay waxaan aad iyo aad waxaysanan uga hadlaynay war arrintaani waa masiiri doorashada laga hadlayo oo tan shidaalku waa masiirka ummadda la xidhiidhaa oo arrintan doorashooyinku waxay u baahan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka kale axsaabta siyaasiyiinta mas-uuliyiintooda dadka hogaaminta Soomaaliya iskale dad badan bay u baahan tahay inay arrintan tala ka gaaraan oo ay ka tashadaan oo go'aan cad la iska weydiiyo oo waddanku meesha u socdo maanta dad badan baa stakeholders oo talada waddanka wax ku leh in kulligood loo wada cadeeyo ay ka wada hadlaan laga tashado wax la iska weydiiyo laakiin wax laba saddex qof intay isu sheegto hebel iyo hebel iyo hebel ma doonayo hadda inaan magaca tiriyo waxaan afar qof ka badnayn baa laga hadlayaa hebel hala weydiiyo hebel hala weydiiyo waa nasiib darro waxaa nasiib darraa inaanan garanaynin qofka waddanka cidda xukunta iyo cidda mas-uulka ka ah oo kii ugu sarreeyay markaad la fashista uu leeyahay talaan dib ugu noqonaya iyo waayo marka isteydyadii madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaarihii intii la fadhiistay la leeyahay cid kalea tale lagu celinaya baarlamaanku waa la yaqaanaa kanaalo sharci uu leeyahay dariiq sharci oo loo mariyuu leeyahay qodobadan markaan kala hadalnayna hala soo celiya waxaa la yidhi baarlamaankaan la hadlaynaa commentigiina ka bixiya oo ku dara ma xildhibaanaan nahay annagu commentiga aanu ku leenahay maxay tahay bilaahi calaykum ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno aniga waxaa ila quman sidaa iyo sidaas wixii aanu sharciga u lahayn heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo yacni waa wax aad iyo aad looga waxayso waxaan odhan karaa shirkaas aan 5tii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana oo nin waliba iskii ugu soo baxay oo wax la isku afgartay ayna jirin oo wax lagu ballamay ayna jirin oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn waayo mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan talada waddankeena waxba ka ogeyn cid bayna waxba weydiinaynin waxaana laga hadlaya waxaan maqlayay dacayadda dhinac kale ay ka wadaan oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad in loogu daro war imisa goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland ka mara yaanu sheegnay guddi baa la qabtay iyagaa sharciga gacanta uu ku haya waa la samaynayaa one day laguma darayo dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranayo madaxweynuhu baa waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la yidhaahdo extension ha loo sameeyo waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda la isu weydiin karo laakiin inaan extension dowladda xana laga ogolayn statena laga ogolayn doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fulin waayo waxbaa jiitame waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro ma aha sidaas waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro waxaana sabab ahay dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo xaaladdu siday tahay taasaa ayaan darra iyo nasiib darraa waxaa kaloo rabaa inaan ku daro Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanayay baan sheegay dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo fowdo dib ugu noqdo dagaal sukeeyo oo ka dhaw waxaan leeyahay reer Jubbaland
Jubbaland idinkaa degan ilaahay idinku abuuray idinkaa iskale amnigu idinku dan idin yahay amnigiina ka shaqeeya midnimadiina ka shaqeeya xamar waxa idinka yimaaday waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato lama guriga lagu ururiyay hoteelada la dejiyay waa la soo qaaday waxa lagala hadlayaa kaliya xabad rida wax ma ridi kartaa aad baan ugu xamaay saaxiibkay Seeraar oo waaska afayeenka intii loo yeero meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido aad baan ugu xamaay wax saxana ma waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego waxa laga shaqeynaya waa idinka dhibaato dhexdiina gobolka waa la yaqaanaa 6 bilood baa qof baa joogay hogaamiye kooxeedyaha isku leeynayay waa meesha ubuucdo maaha gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatadu ay ka socotay maanta intaas sanaad maraysaan nabad baad ku joogtaan taariikh baad leedihiin state maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaatina maanta taariikhdii iska lahaa yaan dhibaato idin kale idin geystaan dhibaato idin geysan oo la isku kiindirin oo dhibaatadiina laga shaqeyn aad baan uga digay dawladda dhexe way garan laadahay mas'uuliyadda saaran waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay dhibaatada wadanka uga tagayaan waa in la xisaabtamo oo la isweydiiyo war wadankan muxuu yahay federaalku maxaa heshiis lagu yahay xagee loo socdaa maxaa la qabanaya laakiin inay beesha caalamkuna qaybsanto oo dhibaatada ay qayb ka noqoto oo waxaan jirin la isweydiiyo aad baan uga xumaan waxaan rabaa inaan idin cadeeyo dawlad goboleedyadu maanta annaga waxaan ka soo tagnay aad u caajisan niyadii aan la tagnay wada hadalkii aan rabnay halkan Soomaaliya rabnay hal sano soonka hadda soonkiisa baydhaba u dambeeyay kulan dawladda federaalka aan isugu nimaano inta wixii ka dambeeyayna wixii siyaasadda loo baahnaa in laga tashado dhaway meel marsanaya way ka hadlayeen markaan isweydiinana halkaas ay maraysaa Soomaalina waxaan leeyahay xisbiyadeeda eliidkeeda odayaasheeda dhaqanka siyaasiyiinteeda dib ha isugu noqdeen bal ha cabireen maanta meesha ay joogaan iyo shalay meesha ay joogeen ha cabireen maanta meesha u socdaan ha garwaaqsadeen maanta xaaladda wadankooda uu ku jiro meesha loo soo waxa fiican afka laga sheegayo iyo ficilku sidoo kale yahay in la fiiriyo yaa u baahan waxaan leeyahay ilaah oo naxariiso kuwii hore wadankan soo xukumayay taariikh buu soo maray intii burburkii u dhacay maalin walba meeshii ka horeysay meel fiican baa loo sii gudbayay laakiin waxaad moodaa hadda dib loo noqonayo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee tashada cid idin maqani ma jirto dawladdan iyo meesha ku socotana lama yaqaan siyaasaduna in dhalaan ma aad baad u mahadsantahay wabillahi tawfiiq wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh